الو يا عددك سنة هشيس دروغ سنجرسية دقال داي كوريغ دين الو نابدكو سوديرا الو يا ولا لهان استيلي دينوكا لخدا مناسبة نوي سوقة بنقابية انجالية دا سومالي دا يوكي ايا كدع دي هبين كي حاليها مغالة دا لندن غاران حافة دا سوثول حفلتنا يا لوسمي وزير كمالية دا يقرشين تدولة دا فدرالكا سوماليا ودوان سوغاري دالكا انجريسكا اساقو كمي دا ها وفدقو هقامين اي مدحوينها جمهورية دا سوماليا اكا قيب غلاي شركي تدوة دا بيشا سومالي دا لوغو قبتي مغالة دا لندن مناسبة نوحا قبجوكا ها وزير دولة ها امان كا دولة دا فدرالكا سوماليا ايو مرتا شرف غلاي قبتا حفلة دا اوه هيد مير سومالي فرابدنا اي قبجوكا هايين waxa hadalo kala duwan ka jeediyay masuuliyiintii ka soo qayb gashay iyo qaban qaabiyasha xafladda wasiirka maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya maxamuud Suleyman Awil oo hadalka jeediyay madasha ayaa in badan ka hadlay dhaqaalaha dalka isagoo dhinaca kale faahfaahin ka bixiyay muhiimadda Soomaalidu u lahaa shirkii 7 bisha ku soo ilaaday magaalada London kaas oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya waxa ay ii sheegaya maanta adduunku weyn soo jeeda waxa markhaati ka ahayd shirkii lagu qabtay maalmo ka hor London oo ay ka soo qayb galeen dawladihii dawladda aad u badan oo ay ku jiraan dawladaha adduunka ugu waaweyna oo aan wax kale looga hadlayn waxa looga hadlay arrimaha Soomaaliya oo kaliya iyo sida Soomaaliya wax loogu qaban lahaa waxaana ka soo baxay qodobbo macna leh oo Soomaaliya macna u leh oo haday ka faa'iideysato wax weyn u taraya waxaan soo jeedinayaa anigoo bahalkii muxuu ahaa dawladda magacaa ku hadlaya in fursadaas laga faa'iideysto annagu dawlad ahaan intii aanu kari karno waa ku dadaalaynaa laakiin dalka waxaa dhisa ama dhisi waaya waa shacabkiisa waxa la isku raacsan yahay Soomaaliya inay yihiin dadka Soomaalidu inay yihiin dad wax tara wasiirka ayaa sidoo kale ku booriyay jaaliyadda Soomaalida UK inay u istaagaan taageerada dawladda Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada horumarka dalkooda wasiir dawladaha amaanka dawladda Soomaaliya oo isna kamid ah xubnihii ka hadlay munaasabada ayaa ku dheeraaday xaaladda amaanka dalka Soomaaliya iyo in haatan waddanka uu yahay mid ka soo kabanaya marxaladihii adkaa ee muddada dheer uu ku jiray isagoo Soomaalida ku dhiirigeliyay in waddanka ay ku laabtaan kana qayb qaataan dib u dhiska dalkooda wax fara badan baa la qabtay oo lagu faani karo runtii Soomaaliya oo dhan ay ku faani karto batoonka dawladda kaliya horumar fara badan baa laga sameeyay dhinaca amniga meelo fara badan baa laga saaray sida la socotaan shabaab maalin walbana horumar joogto ah baa lagu sii sameynayaa Ismahan Indhaciiro oo ka mid ah heed xubnihiisa oo qaban qaabiyay xafladda ayaa sheegtay in ujeedka xafladdu ay ahayd sidii dhiirigelin ay ugu sameyn lahaayeen mas-uuliyiinta dawladda Soomaaliya ayna u taageerayaan iyadoo xustay in Soomaaliya ay soo mareen dawlado kala duwan oo ku meel gaar ah tan iyo burburkii balse haatan ay u curatay dawlad federaal ah Soomaaliya taasoo loo dhan yahay beesha caalamkana ay taageero ay siinayaan loona baahan yahay in Soomaaliya ay ka saaraan dhibaatadii 21 sano ay soo mareen ana raxiim salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaantiin waa idin salaamayaa jaaliyada Soomaali weyn oo caawa ka soo qayb gashay iyo dowlad goboleedyo badan kuwa saxan saxadoodu noo soo ureyso iyo kuwa jiraba waa joogaan maantiinna waa idin salaameynaa mudana wasiir waa ku soo dhaweyneynaa laba wasiir baa tihiin iyo madaxda kaloo meesha fadhida aad baan idin soo dhaweyneynaa maanta caawa jaaliyadaanad u jeegtaan oo Soomaali weyn ah oo isugu timid cashadiina iyo soo dhaweyntiina waanaad naga gudoontaan odayaasha marwooyinka jaaliyada oo dhan waxaan u sheegaynaa inaan dawladda taageersanahay gabagabadii munaasabadda ayaa xubnihii ka soo qayb galay waxa ay isku booriyeen in la taageero dawladda Soomaaliya isla markaana horumarka dalka ka socda laga qayb qaato waxa muddooyinkii u dambeeyay magaalada London ka dhacay munaasabado kala duwan oo lagu taageerayo dawladda Soomaaliya iyadoo sidoo kale mas-uuliyiintii dawladda Soomaaliya ee dhawaan soo gaaray halkan munaasabado kala duwan loogu qabtay magaalada London